والله بليز اوكي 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 وان فيفر ايسوبي اوكي يا لحب ان داك عرقي اوكي اوكي اي اوكي بود نصيبك موقت ما شاء الله oo tinta lagu beero habeenka tuuga iyo toban maalin oo isku xariirto saas u jiifa lubliya saas u jiif saanu ma nuuxsan kartid saas ay taabay wallahi oo billahi baqol kibas sayal dadki dadaalan ahay oo iska ilaaliyay inuu indhaha dhan ka qarsoomaan dadaaba jiraba marka tinta loo beero indhaha dhan ka qarsoomaan والله حرك حنوم الحال انت اللي بانو قفت التن بارت وحكا دلقات بغن مجرى والله ساحبكي دلقات وايا ليبان جامع دلقات كاكبت ليبان جامع او ما نصورو جوغ عارك مكتا اي بشي اوغو ريسي وصاصو عامك دي بيا war maxaa kugu dhacay madaxa war wax badan shoga when you go Turkey liban ya max masabere ah abu soberde when you go Turkey you come back you different When you go to Turkey and you come back every Somali person who go to Turkey and come back, they buy whole box of ice cream and they بشمل والله يا ما قبوقه كنت داير البيه بي قبو they call me فيري انا ما كنت صمر هذا يا شيخ عبسيه شيخ عبسيه ما لو قالوا ما وعبي وعبي لك 10 كمالين او غو هريت واخ كله دوا لا يرالنا يا شيخ العمر ما لاك تقضيه شيخ حاجه خير نجي اوغي when they call me hey liban where are ali chaa wa qabuu jisir markaas qabuu baan ka dhiga jiray soo qabuu baan cab jiray ku ifa saxay soo qabuu cab u dhigin laakiin waxaan ku sheegaa waxa loo diidayna wax kale ma madax inuu dhidida la diidan yahay asa marka oo 10 maalmo ay ku dhamaato madax dhan galay gish waxa u maleysa baraf oo meel ku dhigay oo soo fuuti lugii soo daadahay faasa loo diiday aad fahmay ah tinta daadi sheeg is good very All my friend, when they go to Turkey and they come back, hey Lee, where are you? I'm home. Please, can you help me? I need your favor. I need ice cream. Oh my God. Of the tinta lobby.
gaaro ee dadka oo dhinac dhinac u seexdo iyo dadka mar walba is gidii dhibaato ay ku qabaan horta maanta dhasaas u jiif baa lagu leeyahay saas dabarka jab kolonaa basaas loo jiifi kara 10 days wallahi oo bilaa talaa hurdadii naa u jiifi marka kursiga ku fadhiya isku ilaalinay sababtoo ah waxaan diiday inuu madax saaxiib barashar iga karo iga bararo salaada xataa marka dukaanaysa waxaa lagu leeyahay kursiga ku fadhiisanay door markina isku saarane ruku ah taas saa leedahay bas sujuuda hadii la gaaro barkinta le madaxa u dhaweysanay fere cirbada markii lagu dhufto cirbada markii lagu dhufto xaaskaaga waa ma arki kartaa can you see your wife my no wife no waa martaabak wax daqdaqaaga ma taabak kartaa lama soo bixin maayne iyo hagta iyo maayne waa asaasay ha contact lama soo bixin kartid kala ma jira oo karbaas ma jira miyaa contact lama soo bixin kartid ما تندس كرباش ما جرب تندس كرباش داكيش قبتها آتا no كلك no feel no feel no no على قولي only high only high دي كرتا هاي وادي كرتا هاي كيف نواسي كرتا لكن ما nothing else يا بكون سود وين كرا بقى واحد في القرينة حتى بس مي كرتا واحد في القرينة يا داس مي I know. شمس شمسكي حتى ملقايلة أي واحد في الجرينة يا سمعت الدوا الذهب هب واحد كده رمي سال أربعة يقول لي واحد جيل جنيه مخان فعيان. لكن قالوا صار سوبيان قالوا وده إيه أبوكتا. Me I don't go Turkey man look I have full hair man look I go no Turkey man. Yeah beautiful hair. تما وعين تركي لقيا وعين. ما شاء الله so beautiful. Yeah. I got free donation for him. Take it. This one. I give him. Look. I don't think so. Look. I have so much here, man. Alhamdulillah. Yeah. Hello, Timato. Hello, Timato. I'm so sorry. What up, Dilibar? I'm working with you, friend. What are you doing? صاحبه ام كم انت مقدسه اوغو يا ان شاء الله ان شاء اول كم انت مقدسه ان شاء الله شو دوين يا ابليبان اها بس تراك هذا الزلم ابليبان واكو سو دوين يا والله بالله ما شاء الله كان شرف بعد المجري واكو سو دوين لك مقدسه انك سو دوين شرف ايتا نايس توك تو ابليبان I was born in Mogadishu. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. Shansa Abe Nimo, Septiga Sosado. Yeah, I'm sorry.
ان شاء الله جايز دك هوس جوجو اللي ما فلو قريا والله بلا اي سلام على زبط اللي ما له فلو قريا اللي ما له لجنا بابا كنت عمر تضبطي تميسيد يعني سناب هير سناب جاز كلا عويجر ما فهمت الى 89 والله اي السلام عليكم ما فهمت وين جوجا انا هون قاعدين جوجا هيدا I will love you, Abdulliman. Thank you. I will love you, Abdulliman. Allah kushar. Love you, Abdulliman. Yeah. Mr. Raghi. Abdulliman is very nice person. Very nice person. Jalla in the building. Jalla, Zodo. Mr. Raghi.